سعيد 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 guru jingada iska xaqa maya waxa waa qof wala kara laamiga sportivada ya sportivada oo taasa saas soo lumada guru jingada iska xaqa laamiga sportivada ya sportivada oo taasa saas soo lumada saas soo lumada guru jingada iska xaqa maya waxa waa qof wala kara laamiga sportivada ya sportivada oo taasa